kulan si wacan daa wadayaal halkan waa dhanka wararka kuna soo dhawaada ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho iyo siyaasadda Soomaaliya oo isbeddel weyn ku yimid aan ku bilaabay qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ugu dambeeyay xilki ka tuuray ra'iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Roble haddaba waxaan idin soo gudbin doonaa warqadda xilka tuurista Roble oo soo baxday xalay saqdii dhexe iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo si weyn ula anfariiray sidoo kale Farmaajo waxa uu taliyaha ciidanka xoogga waa Yuusuf Raaga Faray in shaqada laga joojiyo taliyaha ciidanka badda Cabdiraxmaan Dirir oo horay dhul ugu soo eedeeyay in uu qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble muxuu cuskanayaa Farmaajo xilka tuurista Roble maxaa laga filan karaa mucaaradka dhankooda oo shalay shir jiraayid Muqdisho ku qabtay aadna uu goodiyay in filada ay kasoo saarayaan Farmaajo halkee marayaa diyaarinta ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee laga keenay Eritrea oo Muqdisho lagu soo daadiyey iyo mucaaradka dhankooda iyaguna diyaarinaya in mar kale ay soo laba kacleeyaan ciidankoodii badbaada qaran xaaladda waa lusaal qodobadaasi aad daawan doontaan ku soo dhawaada warka aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in shaqadii uu uga joojiyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isagoo ku eedeeyay inuu ku takrifalay dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ciidanka badda dhulkaas uu ku yaala aaga xerada Afisyoni qoraalkan kasoo baxay Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegay in ay socdaan baaritaano ku saabsan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo aad loogu shakisan yahay in dhul ballaaran oo ciidanka badda ay lahaayeen uu si awood ah ku qaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa qoraalkiisu ku yiri marka uu arkay madaxweynaha qodobka 87 ee dastuurka ku meelgaarka ee dalka kaasoo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadiida aasaasiga ah ee dastuurka qaranka markii uu tixraacay wareegtadii uu soo saaray 18-kii bishii January sanadii 2018 ee la xiriirtay ilaalinta dhulka danta guud ah si waafaqsan qodobka 43 ee dastuurka ugu kumeelgaarka ah ee dalka markii uu arkay xeerkii uu ku mamnuucay ku tagrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud ee qaranka uu leeyahay ee xilliyada doorashada kaasoo soo baxay 27-dii bishii Oktoobar ee sanadan gabagabada ah ee 2021 markii uu ogaaday in Mr. Roble uu soo galay raad tuhun muujinaya in uu ku takrifalay awooddiisa dhul dan guud ahna oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu qaatay markii uu arkay in taliska ciidanka xoogga dalka oo ugu horeey General Odwa Yuusuf Raage in ay fureen baaris loo gungaariyo tuhunka la xiriira musuqmaasuqa dhul dan guud ay leeyihiin ciidanka xoogga oo ra'iisul wasaaraha lagu eedeeyay markii uu garwaaqsaday in ra'iisul wasaare Roble uu saaray cadaadis aad u weyn wasiirka Gaashaandhigga si loo leexiyo baarista loogana ku gaaro tuhunka la xiriira ku tarfalka awoodeed ee ra'iisul wasaaraha lagu soo eedeeyay markii uu arkay madaxweynaha in ra'iisul wasaaraha uu 26-kii bishan December 2021 wasiir cusub uu soo bedelay wasaaradda Gaashaandhigga iyadoo aan la dhammaystirin baaristii socotay taasoo looga leeyahay faragelinta baarista socota iyo maran haabin lagu sameynayo si loo musuqmaasuqo dhulka ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka madaxweynaha waxa uu soo saaray go'aamadan madaxweyne Farmaajo maadaama ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu soo galay raad iyo musuqmaasuq la xiriira ku tagrifal awoodeed gaar ahaan dhul dan guud ah uuna haatan socdo baaritaan loo gungaarayo arrinkaas waxaa laga joojiyay gabi ahaanba shaqadii iyo awoodihii uu lahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Roble inta baarista ay soconeyso laga soo gabagabeynayo ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay filo Soomaaliya xalay dadka badi waqti ay hurdeen xubnaha kale ee golaha xukuumadda waxay sii wadan doonaan waajibaadkooda sida qoraalkan lagu cadeeyay si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka iyo qawaaniinta u yaala dalka Soomaaliya waxaa lagu adkeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay'adaha dowladda in ay ka fogaadaan ku tagrifalka iyo musuqmaasuqa dhul dan guud ah oo qaranku uu leeyahay ayna
iska ilaaliyaan in ay ku dhacaan sida maxamed xuseen roble uu ku dhacay oo kale warkan ayaa waxa uu ku yahay wadna qabad naxdin iyo anfriir midowga musharaxiinta oo badankood mucaarad ah kuwaas oo aad uga soo horjeeda hab siyaasadeedka maxamed cabdullaahi farmaajo oo waqtigiisii dastuuriga ahaa oo waqti hore dhammaaday laakiin inta doorashada la gebagabeynaya ah madaxweynaha filla soomaaliya ka arrimiya dhanka kale inta aana ka bixin isla warqadihii kasoo baxay filla soomaaliya xala saqti dhexe oo madaxweyne farmaajo ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeyo guuto odowaa yuusuf raage oo ah ninka ugu awoodda badan ciidanka ku amray in shaqada uu ka joojiyo uuna ka ceeriyo taliyaha ciidanka badda ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan maxamed dirir si waafaqsan anshaxa iyo xeerarka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed maadaama uu meel bareer ah la soo istaagay in ra-iisul wasaaraha uu lunsaday dhul dan guud ah si kalena uu sheegi kara arrinkaas farmaajo ayaa waxa uu sheegay in xilka qaadista taliyaha ciidanka badda ay muhiim u tahay dhammaystirka galka baarista ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee ku aadan tuhunka ku tagrifalka awoodeed ee ra-iisul wasaare roble oo lagu eedeeyey in uu gacanta ku dhigay una boobay dhul dan guuda oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa badda soomaaliyeed amar shaqa ka joojin taliyaha ciidanka badda soomaaliyeed sareeyo guuto cabdixamiid maxamed dir ayaa lagu yiri warqadda muqdisho dishembar saq dhexe labaatan iyo toddobada bisha madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa faray taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeyo guuto odowaa yuusuf raage inuu shaqada ka eryo taliyaha ciidanka badda waa cabdixamiid aan idhaahdee maxamed dir oo isaguna sareeyo guuto sida warqadda ku xusan si waafaqsan anshaxa iyo xeerarka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed madaxweyne farmaajo ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay arrinkan in muhiim ay tahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo ku aadan in laga gaaro oo laga gungaaro xaqiiqdan la ogaado tuhunka galay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble si arrinkaa loo dhammaystirana waa in dirir meesha laga tuuro ayuu yiri madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo go-aanka uu qaata farmaajo ilaa iyo hadda kama falcelin intooda badan midowga musharaxiinta oo mucaarad ah maadaama xilligaas intooda badanba ay hurdeen oo ay ambadeen laakiin saaki lama oga tallaabada ay qaadi doonaan midowga musharaxiinta oo dhankooda iyaguna diyaarinaya in ay mar kale aasaasaan badbaado qaran laba oo ay doonayaan inay ku qasaan xaalka magaalada oo waqtigan degan laakiin waxaa go-aanka farmaajo u muuqdaa mid ka caraysiin doona musharaxiinta oo mar kale hubka qaadan doona waxaa saasaan ciidan laga dareemayaa dhanka iyo waqooyiga muqdisho halkaasoo la sheegaya in ciidamaha ay isku urursanayaan uu horboodayo muuse suud yari xukaas oo sugaya leh in amar lagu siiyo in ciidamadiisa uu howlgeliyo soona galaan magaalada gudaheeda dhanka kale filla soomaaliya ayaa waqti horeba qorshahaas ka baaraadegtay waxa ayna diyaarsatay ciidan si gaara u tababaran oo ka hortaga banaanbaxyada ciidamada maleeshiyada hubeysan ee magaalada soo geli kara si ay u qabqabtaan hubkana ay uga qaadaan waxaa sidoo kale dhici karta ay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda soomaaliya in mar kale dagaal majaraha ay la gasho muqdisho iyo sidoo kale soomaaliya waxaase laga yaabaa in dagaalkaas laga baaqsado oo beesha caalamka arrintan ay soo farageliso lana joojiyo ciidamada magaalada soo gelaya ee badbaado qaranto iyo sidoo kale ciidamada uu diyaarsaday madaxweyne farmaajo iyo filla soomaaliya kuwaasoo si gaara u tababaran hub casriina haysta ciidankii ugu badnaa ee lagu soo tababaray eritreya kuwaasoo ah kuwa manaxayaala aadna u tababaran wixii ka hor imaadana burburinaya ayaa dhowaan la keenay muqdisho kuwaasoo laga yaabo in cagta ay mariyaan ciidanka mucaaradka ay wataan inta badan midowga musharaxiinta oo ay horboodayaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo xasan sheekh maxamuud ma haysaan ciidan aad u fara badan laakiin waxay ku tashanayaan ciidan habeeleed markaas u abaabulan kuwaasoo ay doonayaan in isla ciidanka dowladda ku jira sidii kal hore dhacdaba ay qaarkood beel ahaan ugu yeeraan ama ay ugu wacaan si iyaga ay ula saftaan waxayna arrintan noqon kartaa mar kale hawiye iyo daarood in loo kala baxo taasoo dhibaato weyn ku ah farmaajo lagana yaabo in filla soomaaliya gidaarada looga daato laakiin taas ma dhici karta waqtigan xaadirkaa sida muuqata maadaama dadka ay noqdeen kuwo ilbaxa sidoo kalena xalana ay degan yihiin beesha caalamka inkastoo filla soomaaliya iyo beesha caalamka waqtigan ee degan xalane aysan isku wanaagsaneyn oo dhowaan xitaa laga xayray meelihii ay wax kasoo degsan jireen ee garoonka aadan cadde gaaraan qeybta tribunaalka ee u n-ka iyo sidoo kale qaramada midoobey iyo dadka kale ajnabiga ee degan muqdisho ay wax kale soo degi lahayeen haddana ma doonayaan in ajaaniibta dagaal uu ka qarxo iyagoo ku sugan muqdisho maadaama laftirkooda arrinkaas baxar ay ku geli karaan
هذا وان اركي دونا في الصوماليا قيبته رئيس الوزراء روبل سيدا يوقف العلسو ورقدان تورمد اه اي كسو بحدي فرماجو كاسو حلكي لوغ تورشاتي غير لوغ سيبي محمد وانيك لوغ مقعاو محمد حسين روبل او وقتغان وخي كدنبيا ان دي كر رئيس الوزراء الصوماليا ما دام لا قاد حلكي اوديسينا دولكا لوغ دري هلكان وا دانك وركا واحد كلا سو عندونتان صديق ديقدا اه وركا وخسسن دلك يا سياسه الصوماليا وخي كسو كردا ودكو باسنتاي داوشادو موقالكم.